wiilkaygana soo wadanaya ani cadooshna kala bixi doonaa gurigana hore baan u garanayay lambarka cadoosh waa u soo weeyaysa warkii hore war soo dhaafi ninkaasi hadda aad arkaysaani waa nin hore u sheegay inuu ahaa ninkii hore oo qabayay maslaxa isla markaasina aysan kala tagin ee uu sheegay in isaga oo safar ku maqan inuu cato sharci uu kala wareegay haddaba ninkii waxa uu sheegayaa in uu cunugiisii iyo caruurtiisaba dhammaan in uu u baahan yahay isla markaasina uu ka dacwayay maxkamadaha shabaabka waa sida isaga uu sheegay isla markaasina uu hadda doonayo in dacwada uu ka furto maxkamadahooda halkaasina ugu yeero cato shire iyo xaaskiisa ee si dacwada halkaasi ka furmayso ay u maraan ciqaabteeda haddaba xogo muhiim ah oo arrimahaas aan kaga heyno ayaa halkan idin kula wadaagi doonaa ee muuqaalkaasi shargalay asxaabtiinana la wadaagay haddii aan ku bilowno maalmahan baraha bulshada waxaa mar kale dib u qabsaday sheekada cato sharci iyo maslaxa Saalax Suleymaani kadib markii ay muuqaal anshax xumo ah ay baraha bulshada ay soo geliyeen taasi oo la magac baxday waan isku ilaalinayaa oo hadda aan arkaysa baraha bulshada meel kasta in la oranayo muuqaalkan aan duubayo waan isku ilaalinayaa iyo boostigan waan isku ilaalinayaa taasi oo loola jeedo markii cato sharci uu si live ah gabadhii habeenkii uu u garaacay isla markaasina xitaa uu wacay hooyadeed uuna ku yiri nin bay la soo seexatay ninkii ha aaday waxyaalo fara badan kadibna intay soo fariisteen bayna arrintaasi wax ka jira ma lahe ee waxay ahayd brank taasi oo ka caraysiisay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaa si weyn uga xanaaqay ninkii hore u sheegay inuu qabay iyo waliba Sheikh Shantay ee dad badan oo arrimahaasi aad uga hadlay Sheikh Shantay arrintiisa xalay baan soo qaadanay oo kaga hadalnay in uu aad ugu hanjabay oo uu yiri waxaan ka qaadi doonaa tilaabo sharci ah cato sharci iyo waliba Xasan Toob iyo Xaaska hadda uu qabo cato sharci haddii edeb darada ay ku wadaan baraha bulshada ay ka deen waayaan waxaa kale uu sii raaciyay in cato sharci uu yahay nin fasaadsan isla markaasina ummadda sii fasaadinayo oo markastaba qofka uu ka xun yahay uu inoo faaniyo baraha bulshada intuu lacag ka qaato uu soo geliyo waxaa kale uu sheegay in arrintan oo dhan wax ka dambeeya gadaal ka taagan uu yahay Xasan Toob waa sida isaga uu sheegay oo uu yiri heerkan dhan waxa kala geeriyo ay dhibaatadan ka socotana waa Xasan Toob arrintaasina waxa ay keentay hadalheyn fara badan oo baraha bulshada aad looga hadalayay haddaba ninkan oo horey u sheegay inuu ahaa ninkii qabi jiray maslaxa Saalax Suleymaani isla markaasina saddex caruur ay u dhashay wuuna kaga tagay isaga oo aaday aabihii oo xanuunsan kadibna oo miyiga jiray markii uu soo noqdayna uu u yimid baraha bulshada oo aad u haysato arooskooda aadna uga xanaaqay isagoo ilmeynayana uu yiri gabadhan aniga ayaa qabi jiray caruurna way dhashay mana furin waa in uu ii daayo ninka la yiraahdo cato sharci balse arrintaasi maslaxa Saalax Suleymaani iyo waliba cato sharci way ka hadleen waxa ay sheegeen in wax ka jira arrintaasi aysan jirin isla markaasina wiilka hadda ay wadato ninka dhalayna la yaqaano isla markaasina uu jooga magaalada Muqdisho inkasta oo cunugaasi uu yahay cunug aad u dayacan xataa caanihii loola yahay aabihii dhalayna aan la garanin ilaahay hadda weligiina uusan ka soo hadlin bara bulsha cunugiisana uu yahay cunug kala geynayo reerkaasi cusub ee hadda dhismay isla markaasina fidma iyo dhibaato ka dhex abuuray haddaba ninkan isaga waxa uu sheegay in uu hadda uu ka quustay in ay dowladda Soomaaliya ay arrintani ay soo farageliso amaba qoyska ay labadoodu ay ka soo jeedaan balse hadda ka bilaabato uu u dacwoon doona maxkamadaha kale ee dalka ka jiro sida maxkamadaha shabaabka waa sida isaga uu hadalka u dhigay isla markaasina ay halkaasi ay ku kala bixi doonaan inta badan dadka qaar ayaa waxa ay sheegaan inay u xukun tagaan shabaabka waa sida horeba loo sheegay marka ay cadaaladii ay ka waayaan maxkamadaha dowladda haddaba arrimahani ayaa waxay noqotay wax ay dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabaani kadib markii arrintan amaba arooska cato sharci iyo xaaskiisa oo horey loo ogaa sida wanaagsan loo agaasimay haddana kadibna kaamiradii cad ee ku bilaabatay durdur media amaba Xasan Toob ee horeyna dadka Soomaaliyeed uga digeenay dhahan war Xasan Toob reerkan horeyba uu dhistay ee gacantaada ku burburin waayo habeenii maalin live ayaa ka socdo ilaa iyo xataa sariirtooda iyo meel kasta oo gurigooda ku kamid ah ee dadka ay barteen ay garanayaan kabaasi daran oo gabadha haddana waxa ay ahayd gabar miyiga ka timid badmoodaayo hadda ay ku cusub tahay kaamirada sida aad ka garanayso habeenii maalinna waxa ay ka dhigatay wax la isku ilaaliyo ee ku leedahay waxa weeye live-ka waxaan u soo galay inaan isku ilaaliyo ee iga daaya qeylida farada badan iyo waxyaalo kale haddaba arrintaasi waxa iyadana ay ka caraysiisay fartuun balbalaarka oo iyadana dhankeeda ka soo gashay oo ka darsatay kaalin muhiim ah iyadoo oo sheegtay
إن أي كسو هرجدو دقن حمضة أي سمينا جان مركي هورن أي هدتكي سكو كيني مركي ويستقالين سمركي سينا أي مصلحة أي شهتي إن عطوشري ودلي إن إسكاقاتك تي قريقة لكن سيادو أي هدتكي كبيدها إن كوان وانوان تكاد حبي اللابي سمركي سينا سوء دي مقالنا لصو دوبتي قبادة يادو أو شهتي إن حدنا وحا أي سمينا جان أي تهي وح دقن حمضة أنا الوبهنين إني سمينا waxa ay sheegtay maslaxa inay san jireed ee jilaa minna ay san ahayn balse ay tahay boo wasiida iyada hadalkeed ay u dhigtay iyada oo arrimahaasi ka hadlaysana waxa ay tiri maslaxa minna ma haysata jilaa iyo jireer marka saas daraadeed dhaqan inaga aanan garaneynin ayay la timid inta badan markay isku dhacaan wiilka iyo gabadhiisa ayaa waxa arkaysa laba koox oo labada dhinac la kala safan oo inta badan afalgaade iyo cay hawada isku marinayo balse horey ayaynu reerkani ula talinay niri خير كان هدي لدورة يدقيتان كيسكو وإن عنقن أبيه أوقاتا من قبل هو يديد لوغيو خير كان يسكو مدح بنانا دا لابا انتو عطوش كهليو عنق يستوق نالي أو عنق ياسل العيار لابا وإن حسن طوب داد كان وقدالك وكسو ريحيو أي لابا دان قف يقولي يا وحاسي سمية سي يوتيوب كون نوكو لكعو يدا إنو كدايو هدي وكدين واينا بويس كان بربو كيسكر كايو ساريه sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa ay ku taliyeen in gabadha maslaha in life kan farada badan ay habeenii maalinyo ku jirto in ay iskaga baxdo markaasina iska deeyso ayna ka dhigato in ay caado ka dhigato in ay life kan maalinki hal mar kaliya ay soo gasho ama iska deeyso waayo waa shayga kaliya ay la leeyahay waxa uu dhibaato ku yahay jiritaanka qoyskeeda hadaba arrimahan ayaa waxa hadda ku cusub ninkan oo horey ee maslax ee maslaha iyo waliba ee xatooshare ee iska diideen ayna dhahayn arintiisa wax ka jira malahan in maanta uu soo rogal celiyay markaasina isagoo hanjabaada kala duwan oo caynba cayn ah hawada u soo marinayo kuna dacwoonayo in isaga uu yahay ninka saxda ah ee maslaxa qabay markaasina uu san furin taas daraadeedna hadda uu doonayo inuu cadaaladi uu ku hiri lahaa wadadeeda uu saaran yahay markaasina uu xoog ku heli doona hadii loo diiday hadaba arrimahani ayaa inta badan baraha bulshada markii ninkan uu soo hadlay markale ayaa waxa ay keentay hadalheen far badan oo ah mid hadda aad arkaysaan ee ninkan uu ku dacwoonayo inuu yahay sayga hore ee maslaxa Saalax Suleiman saaxiibayaal muqaalada shishir gari asxaabtiina la wadaaga waxaan isku dayna insha Allah in muqaalada ay kanu kale in soo badino sidii kana xogaa muhiim ah aad uga heshaan